dhegaysta marka wax yaraa amusa wax yaraa amusa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaar maaha wixii waa laga baxay golaha shacabka waxaa loo kala helay shiikh aadan maxamed nuur madoobe 163 cod buu helay war aamusa aamusa mudane wasiirka xasan cabdi nuur wuxuu helay 89 sidaa awgeed waxaa guddoomiyenimadii ku soo baxay shiikh aadan maxamed nuur madoobe hambalyo hambalyo waa la dhaarinayaa shiikh aadan maxamed nuur madoobe halkan soo istaag gudoomiyaha waa xildhibaan waana dhaarsan yahay markuu ma baahna in la dhaariyo waa mahadsantihiin waxaan rabnaa inaan u yeerno murashax xasan cabdi nuur si uu meeshaan hadalladiisa uga jeediyo waa mahadsantihiin
taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mid a waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii dooratay iyo intaa aanin dooran waa idin hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11-aad loo doortay saaxiibkay walaalkay sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe. waxaan ku leeyahay hambalyo. sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ka warsugayay doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, una noo harseeya hadda guddoomi ku-xigeenadii golaha shacabka baarlamaanka 11-aad. dadku waqti badan bay fadhiyeen, waqti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii 1-aad iyo 2-aad. marka waxaan idin leeyahay hambalyo. sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga, baahda meediyaha, iyo shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka. dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. dhegaysa xildhibaanada sharafta leh, waa aragtaan spacer wax yarna siiya marka. idinkoo raalliya wax yarse waxanka iyo spacka kamerada hala siiyo. guddoomiyaha ayaa si xafiiska shaqada uu fadhiisto. sida curfiga ah guddoomiyuhu markii uu xildhibaanku golaha shacabka soo gala ayuu dhaartaa. haddana si taakiida unbaan dhaartan u samaynaynaa. marka u dhaaranaya guddoomiyuhu, guddoomiye gacanta midigtaa saar. waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. wabillaahi tawfiiq. raalli noqda, lama maqlaa la yidhi makarofanka, marka waan ku celinayna. waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto
danta dalka danta dalka dadka iyo diinta dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka u taala iyo shuruucda kale dalka u taala wabillahi tawfiq wabillahi tawfiq lana gudoomiye hambalyo بسم الله الرحمن الرحيم ان مرقد دغيستا حلدوانه شرفت له دات كان منع عشين منع افورين ما سحورنا ماله انكستو لبلن قاداي حدنا وها ويهي بريتو ان شاء الله كوي 12 اما 5 ساعه صبحيه اماده حلدوانه ايدكو كمهدسن بارك الله فيكم وانا وهم بليينينا قدوميها